dhibaatada dadka iyo deegaanka ay ku qabata ka sokow abaartu marar badan waxay soo darisu gelisaa xubnaha qoyska reer miyiga ahi uu ka kooban yahay qaarkood sayga iyo oolidiisa ayay murama ka dhex aroostaa marar kalena isaga iyo inamadiisa ayay kala dishaa biyaha iyo daaqu markay gabaabsi noqdaan ayaa waxaa isna gabaabsiya nacfigii xoolaha lagu qabay geela lo'da iyo ariguba way gabloolaan weli xeryaha oo buuxa ayaa laga dhex waayaa neef weel loola galo ama inta la qasho hilbihiisa loo hawoodo waxaa laga waayaa rati dibi orgi ama xokad inta magaalo loo safarsado wax jidiinka la mariyo lagu soo doorsado dabadeedna xoolahaas qoyskii lahaabaa noqda mid hodan iyo sabool mar qura wada ah markaas buu dulqaadkuna yaraada sida laga fili karo xilligaas oo kale dadaal dheeraada ayay qoysaska raacatada ahi isku guubaabiyaan si ay u badbaadiyaan xoolo iyo dadba wixii ay badbaadin karaan xilkaasina guud ahaan waa mid saaran xubnaha qoyska intooda waayeelka ah labood iyo dhadigoodba haddana looma wada sinee waa xil si gaara u saaran odayga reerka oorida ama ooriyaha u dhaxa iyo carruurta kuwooda rooroon markasta hoos loo daadego walwalka ugu weyn qofka ay abaartu ku qabataa waa odayga isaga ayaa aalaaba howlaha intooda badan wax laga weydiiyaa isaga ayaa xubnaha qoyska shaqooyinka u kala qaybiya nagaansho sahan geedi iyo hayaanba isaga ayaa ka taliya oo tiisa ayaa lagu go'aansadaa hase ahaatee meelmarinta xilkaas ruuxa kale ee uusan marna uga maarmin waa oorida oo la'aanteed aan reerku sina u dhaqmi karin barbarkeeda haddii ay ka leexdo waa ba iyo hoog iyo qoyskaas oo cimilada u nuglaada dabadeedna ku baaba'a taas iyada ah si aan dhab ugu garannana waxaa habboon inaan xusuusanno hawlaartii soomaaliyeed ee ahayd ninka iyo jiilaalka waa u dagaal hadbana kii ay ooridu u heeliso ayaa adkaada dabeecadda dagaalkooda ayaa soomaalidii hore waxay siisay aqoon dheer oo ku saabsan daryeelka xoolaha sida dhulka meelaha ugu daaqa wanaagsan oo geela ama lo'da ama ariga u roon ceelasha kuwa ugu biyaha fiican ee laga waraabiyo cudurrada meesi walba ku dhaca iyo waxa lagula tacaalo sidoo kale waxay yaqiineen dabeecadaha jaadadka xooluhu ay kala leeyihiin kuna kala gedisan yihiin sidaa darteed waxay u daymo yeelan jireen xagga taranka bilaha sanada kuwa ugu habboon ee ay tahay iluhu inay rimaan ama ay dhalaan waxay waaye aragnimadu bartay inay nugul yihiin oo roobka suququlka ah iyo abaarta dheeraata toona aanay u adkaysan karin iyaga oo sidaasa ayay haddana ugu daran tahay haddii ay dhalaan xilli qallalan oo geed ay wax ka gooyaan iyo biyaba ma aragtay ay noqdaan kolkaasoo iyaga iyo nayluhu ay tarab u leedaan inta xoolaha kale ay weli tugtug leeyihiin taas baana sabab u ah xilliga guga in ay sumalka iyo sabeenaha kala ilaaliyaan waa sababta ay u soo rogeen farsamada xamilka loo yaqaan ee xoolo raacatada soomaalidu ay hirgeliyeen isaga oo dhadigoodka la daaqaya ama xerada kula jira waa farsamada sumalka looga horjoogsado goor u daran laxda iyo sameynta inuu rimiyo waxayse xamilkaas ka furaan bilaha dayrta dhexdooda iyagoo maskaxda ku haya shinka iduhu inuu 5 bilood yahay sidaa darteedna ay dhali doonaan barsamaha guga oo ah xilli roob badan iyo daaq wanaagsanba laga fisho waa tahay sheekadan oo ka dhacday agagaarka magaalada Berbera waxay ku aadan tahay dabayaaqadii qarnigii 19aad ilaa 1880 iyada oo abaari ay geyiga farakulul ku hayso ayay idihii u dhaleen qoys reer miyi ah sidaan soo sheegayna waxay ahayd goorta inay dhalaan meesigaas laga ilaaliyo waxay ahayd cirqaawan iyo dayr baaqsatay dabadeedna siday maalin ballaxi uga baktiyeysay baraarkiina tarab uga leecanayay ayuu subaxdii dambe qoyskii xero maran ka soo agtoos xero aan neef madax madoobi ka muuqan maalintaas bay afadii reerku dhab u calaacashay waxay u ooyday
idihii dabar go'ay ee badankooda ay iyadu hooyooyinkood ka soo jiiday markaas bay odaygii isku rogtay ciilkii iyo cadhadii hayse bay kula dhacday waxay ku eedaysay inuu isagu idihii isku laday inuu gugii hore sumalka ku sii daayey halkii ay ahayd inuu kala xayiro oo wananka qooqay uu xamilka u geejiyo hase ahaatee odaygii reerku canaantaas ma garowsan wuxuu u qaatay gardarro aan geed loogu soo gaban markaas buu gabyaabuu ahaaye wuxuu yeelay maantaas oo kale wixii maansayahanku yeeli jiray wuxuu mariyey tix uu ku garnaqsaday eedda ay ooridiisu u haysatana uu isaga dalfiyey laba doodood oo uu eeddaas isaga daafacayo ayuu gabayga ku soo qaaday doodda hore wuxuu ku diidayaa haaraanka aan sababta iyo dhammaadka toona lahayn ee waagii baryaba ay afadiisu la dul taagan tahay dabadeedna wuxuu ka codsanayaa inay canaanta badan ka dayso maxaa yeelay siduu isu arko waa nin danaha reerka kol walba u tafaxaydan nin la mid ah awr hayina oo agab iyo wixii kaloo la saaraba la gurguurta kaas oo kalena aayar baa la hor kacaaye xadhigga laguma soo jiido ileen qaalin la laylyaaya ma ahe markaas buu u sheegayaa cabashadeedu inaysan gar ahayn taasoo uu u soo daliishaday anfaca hilibka iyo caanahaba leh ee ay iyadu haysato halka ummadda badankeedu ay abaartan diiratada ah la liidato waxaa gabaygiisaas ka mid ahaa naahoy habeen iyo dharaar hadalka guudkayga halkaan meesha qaban xaajadaad igu huruufayso hayin awra lama laylii karo oo haama kuu sida wax hoggaanka lagu soo dhuftaa haaruflaha qaalin halka saaxil hoosada berbera yaad ka hedqataa dhaye hadwis baad aroortii cuntaa ood habaqsataa heene waan kugu hallaabay maxaad hibatayoo weyne doodda labaad ee gabyaagu isku daafacayna waxay ku dhan tahay meedisyada uu tixda ku idleeyey oo ah qaybaheeda kuwa ugu culus madahaygana waa qaybta inta halqabsiga laga dhigtay gabayga intiisii badnayd ay ku badbaaday waa meedisyada uu kaga dabaaqtamaayo eeddii ahayd daryeelka idihii reerka inuu isagu isku laday taasina ay baaba'ooda ku wacnayd wuxuuse ku bilaabayaa su'aal uu afadiisa kaga naxsaday su'aal la yaab leh oo aanay filayn wuxuu weydiiyey ina hebelay waadigan ilaha inaga dabar go'ay ii haystee koron iyo baarqaba duunyada aynu dhaqanno awstii ugu xooga badnayd haddii ay abaartani ka adkaatay oo baktigeedii tubaha laga mari waayey bal waa yaabe yaad iyadana ku eedayn ma aniga awtaasna sumalla ku sii daayey ugu dambaystana afadiisa iyo dumarradii kale ee qaraabada ahaaba wuxuu gabyaagu xusuusinayaa ilaha loo haysto hageerla-idii uu weligiiba ku dhaqi jiray iyo wixii kob caleen leh intuu ugu sahan tegey uu xeryaha uga dhigay maantana siday la tahay waxa dhacay abaarta ayaa u eedoone waa gardarro in isaga lagu hiifo wuxuu ku soo gebagabeeyey haddii awr iyo waadi lagu ogaa heerye inuu qaado asuu wada habsaday hilimadii lagu hayaamayey oo uu so iyo hilibba gabay kaan ayaa u hayey waataan horseedka ugu tegey hilinkii dheeraaye waataan hortoogow ku furay hogob caleen weyne waataan xeryaha u hirgisoo heer ma aan dhigine waataan hurdaye maanigaa heensatada keenay muxuu dumarku ii hiifayaa haga tamaanaa leh malaha dareente inaanan idiin sheegin gabyaagii tiriyey tixdan filka weyn ee aada maqasheen sababtuna waxay tahay weliyayaashii nagu soo simay oo iyaga qudhooduba aan magaciisa garanayn dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduwa maanta halkaa ha inoo jooga waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu eebbo ilmo mahadsanid axmed faarax cali idaajaha ayuu ahaa uu soo jeedinayay barnaamijka dhaqanka iyo hidaha